idea. Confirm coronavirus in... The ability of the deadly coronavirus to... Reporting its first coronavirus death. To the beautiful people that I love, I hope you will have my talent. Go with bad then, Mr. Corona. Look at this beautiful sun, though. As you can see, so for the past days, my Anna saw the thing. waxaan ku jiray guriga sababahan u soo baxay oo qoraxdan aanan u arkin macaanta badanna waxa waaye diwaanaga waalayn waxa la dhahay cabsi ayaa suuqa ku jirta oo everywhere that you go corona mentally aan lagala dagaalamayo maskaxiyan it brings a the reason aan u soo baxay maanta kamerada gacanta ku soo qaatay number 1 waxa waaye qoraxda macaan number 2 waxa waaye wax walba oo aan arko inay qurux badan yihiin inaan sii qaado as a b-roll ahaan bal maxaa isbedelay sabab wada ogtiin wadamo badan waxaa lagu sameeyey lockdown oo waa xiran yihiin special wadamada aan dariska nahay oo waddanka aan ku noolnahay although inkastoo lockdown lagu sameeyey laakiin dadka la dhahay gurihiina joogo saameyn intee la-eg ayay nagu sameysay so let's go it brings a maanta waxa waaye maalin isniin oo maalin shaqa as you can see centerka xaafadaydo to be honest shacab badanaa joog jira ba laakiin maanta waa cadlo cadlo it brings a marka aan fiiriyey ama aan soo galay stationka xaafadayda ama istaqoonka maalin waxay u egtaa fasax lagu jiro waana maalintii loogu talagalay maalintii shaqada the good thing is la hor dadka way dhaqdhaqaaq weyiin oo shaqada way socotaa but we will see it brings a beautiful people hadda waxa imaaday ama aan taaganahay the heart of the city as you can see Stockholm wadadan ay ku soo ama gadaasheeda as you can see see behind my back wadadas oo wadada ugu dadka badnaa iyo meesha kale ee gadaasheeda oo meelaha ugu dadka badnaa ay kamid tahay so train kale saw soo aragteen it was really empty so right now I'm gonna try to show b-roll madama ay cidla tahay and to be honest runta markaa idin sheega markaa arkana meel cidla oo saan oo yaro qurux badan wilina hore ugumana duubin centerka magaalada video although banaankeeda ka baxsan iyo trainka gudihiisa iyo video ka duubay so beautiful girl check this out let's go